assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastood naga daawanaysaan oo muuqayaga iyo codkayguba idinka soo gaadhayo waa barnaamijkii hal abuurka hirgalay oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashadda star tv badanaaba waxaan idiin keenaa barnaamijka hal abuurka hirgalay hal abuur nooc doonaba hal abuure caawa waxay hor fadhiyen waa hal abuurkii ugu da-da yaraa intan barnaamijka hal abuurkii qabanayay suugaan qurux badanna wuu inoo sidaa waa hal abuur xagga suugaanta weliba inoo gabyaya maansooyin qurux badanna inoo sida cabdirasaaq cabdiraxmaan maxamed cabdirasaaq usoo dhawow barnaamijka hal abuurka hirgalay iyo weliba shaashadda star tv waan dhowahay alxamdulilah mahadsanin intaynan u gudagelin suugaantaadan quruxda badan leh weliba xagga jacaylka u badan cabdirasaaq waa kuma horta alxamdulilah anigu cabsaaq ahaan waxaan ku dhashay waqtigii igu horreysay dhalashadeydii isla magaalada carabsiyo waxaan kusoo barbaaray laakiin magaalada hargeysa dugsigeygii dhexe waxaan ku qaatay magaalada hargeysa dugsigeygii saroon ilaa hadda ku jirana waxaan ka wataa isla magaalada waa tahay kolay cabdirasaaq barana intii garanaysayna way garanaysaa intii kalena baratay inuu maxaa la dhahdaa arday yahay weliba dugsigiisa ka darigii ku jira cabdirasaaq horta marka la leeyahay maxaa la idhaahdaa hal abuurnimo amba xagga gabayada amba maansooyinka inawa hidaysataa inawa in haybad ilaahay isaga siiyey markaa suugaantaada maxaynu odhan karnaa cabdirasaaqow midda labaad xilli may kugu dhalatad aragtay adigoo wax tirinaya horta alxamdulilah wax hido aan ka raacay hal abuurnimada ma jirto keliya waa haybad ama hibo uu ilaahay anaga gaar ahaantay ka qoys ahaan uu isiiyey waana ku mahadinayaa maasha allah ayaan ku leenahay mar haddaad adigiyo keliya reerkii mur ka soo tirad hal abuur tahay laakiin xilli maad is aragtay adigiyo wax tirinaya waxaan is arkay kolley marxalado kala duwan baan soo maray alxamdulilah laakiin waqtigii igu horreysay aan is arkay waxay ahayd waqtigii aan primaryga ku jiray standard seven aan ahaa ayaa igu horreysay waqtigaas aan isku arko hal abuurnimo ilaa iminkana waad ku dhex jirtaa waad ku dhex qaan gaadhay qoraal waa maaso qurux badan talo maxaa la qorayaa ma jacaylkii ma siyaasadii ma suugaantii ma gabar baad wax ka qortay maxaynu odhan karnaa waa qoraal maansadan qoraal alxamdulilah waqtigii aan form treega ahaa ayaa maadadan fysicska la idhaahdo ayaa annagoo xiisadii fysicska dhigana ayaa dhowr xiisadooda isku xiga ayaa igu soo baxdaa wax charles low la idhaa wax boyle low la idhaahdo wax kaloo om la idhaahdo kadib waxaan doonayay markaa qaacidooyinka magacyadaa leh balan magacyadan aan macalinka ku dhahdo macneeyo de magacani muxuu yihi waan weydiiyo waxaan ku ihi macal waxay magacan bal ii sheeg bal waxaan maxay tahay macnaheegu kadib wuxuu igu yihi ninkii soo saaray qaacidada ee kusoo diray fysicska ayaa la idhahda magacan hadday biology noqoto hadday wax kale noqoto waxaan ku arkay ma ogtay magacyo kaleoo qofkii waxaan soo saaray uu isagu uu wixii uu ku suntan yahay kadib waxaan daydayay bal nin soomaaliya oo wixii la dhigayay bal ku suntano isagu wax ku soo daray kadib waan ka waayey waxaan raadiyay darajada soomaalinimo halka aan ka gaadhsiisannahay aqoonta kadib waan ka waayey ma ogtay wax taariikha oo ay ku leeyihiin bugaagta dee waxaan keliya arkay darajada ugu weynee uu gaadho qof soomaaliya iminkana lagu faanay inay tahay uun keliya mujaahidnimo oo qof walba maanta inoo talinaya markuu soo sharaxay ma odhanay aqoontaasaan leyay ma odhanay taasaan leyay wuxuu odhanaya mujaahid baanay kadib markaa mujaahidkii waa noqday darajadii ugu sareysay aynu lahayn de inagu ma ogtay bal waxaan isii markaa nin waxaan qoraalka la idhaahdo malaha nimankaa dee ay isu wanaagsan yihiin ilaa iminka laga sheekeeyo way is yaqaaneen oo dee way isbarteen eebal adiguna isbar kadib markaa maansadan qoraal waa barashaan isbarayo waan ku leeyay sidan baan ahoo sidan kalaan ahoo dee mar haddaanad qolo gaara aanad adigu lahayn oo aanad qolo gaar kasoo jeedin kuwaasuna aanad muunayn aanad soo saarin bal aniguna maanta adiga ku codsadee dee gaarsii kuwa hore waa tahay inaad wax cusub kusoo darto weliba qoraalkii aad la hadashood leedahay qoraalow bal aduu iskaaya bar bal aan kula daawanno anagiyo daawadayaashuba cabdirasaaq maasada qoraal waxay odhanaysaa bi-i waa qoraalow magacaygu waa qaaf qiimahaygu waa bashar qowlkaygu waa weedh qiimahaygu waa sharaf qisadaydu waa tii qumanaanka leexnayd waxaan ahay qof kugu biday wanaaqaybihiisu jecel qayla dhaanta waxaan ahay qalloociyo qarfo iyo dhibaatiyo qabyo nolol ahaatiyo jibka qaybihiisiyo maskax la yska quursado nin qaraar ka joogo quuska taagan baan ahay qaybsigeeda duunyada adigaa u qiil furay imisaa nin quusoo kibir iyo qab weynaa maalintuu qoraal helay u qushuucay noloshoo qunyar socod ku dhiiraday imisaa dal qiiqoo
baaruud qaraxdo qeyladu deeyaanto qoloqolo ishaystiyo isku qaatay waramada qoraal lagu fadhiisiiyey bii waaye qalin yahow qofnimadu la'aanta qasid iyo ujeediyo qiimo may lahaateen noloshana qiyaasliyey qara lama ahaadeen maalmaha qoraalkiyo taariikhda kala qoban looma qayb samaysteen nina qaladka uu galay dembigiis ma qaateen qaaradaha isdaba yaal nina qayb ma sheegteen faa'iidiiyo khasaaraha qanac laguma yeesheen qudha ruuxa kii jaray looguma qisaaseen dadku qaafilnimadana qiil umu sameeyeen qiimaha tacliintuna qani muu ahaadeen annakumaba qaateen balse qiiradaydani balse qiiradaydani ku qafeeyey maanto balse qiiradaydani ku qafeeyey maanto noloshana qorshaystee mar haddaanad qulo gelin qabiil iyo dad gaarana qiimahooda muunayn tayidana balqaydo qaraar gaadhay maanta adna hay khasaarine qeyrkay i gaadhsii anna hay khasaarine qeyrkay bal i gaadhsii waa qoraalkii isla sheekaysteen isagii cabdirsaaq inta aan kaga nimaadno cabdirsaaq waqti iyaduna waa maaso aad samaysay talo waqti maxaad kaga hadlaysaa maansadan qoraal xamdaay waxay ka waramaysaa qofka iyo waqtiga sida uga faa'iideeyo inta badan waxaynu halhays u leenahay ka qof ahaan iyo ka bulsho ahaanba qofku markuu dayaco waqtigiisa uu ka faa'iideyn waayo waayo waqtigaau dayacay uu ka faa'iideyn waayo waa in ka dhiman noloshiisa oo uu horumar gaari lahaa kadib qofkii wuxuu odhanayaa markuu waqtigii uu isagii dee uu jaro ilaan isagii baa gooyey waqtigiiyo ka faa'iideysan waayey wuxuu odhanayaa waqtigaa waqtigaad u dhaleecaynaya ayuu odhanayaa waqtigaa dib ii riday iyo qofkii kale horumarka gaarin wuxuu odhanaya waqtigaa i saaciidiyay wax noocaasa maal maalmaha ka mid a anigoo iskuulka ka imid oo soo socda ayaa waxaa dhacda guri la dhisay baan soo hormaraa nin washmaana markaa guriga hor fadhiya aada buu daalanya diifaa ka muuqata kadib nin markaa biyo usoo sida maga soo qaadaa waanu keenaa waan siir weji garanay waan salaamay ma fiican tahay alxamdulilah markaasaan siin malaha niyaad raggii dawla shaqeyna oo kuwa qada tegey bal qadiya waxaad u doonaya haad u doontaa haad yar caawisid waxaan kuuhi maan kuu doonaa qadoo maya bii buu yihi saaxiibkay baa isoo wada isaanagoona hadal ka dhimayna weli sheekaysan uu soo istaagaa gaadi uu meesha soo istaagaa waxaa kasoo degan nin aada u wadanoo dee waqtiga ay isbarteenoo si wacan uga bogtay ood ka dareemi kartid guradiisa uu soo degay qadadii buu keeno oo markaasaan ku yihi waayo inankan waa saaxiibkii buu yihi waleo maad la hadasho ma qadadii kama maya waa kii guriga lahaa gurigan aan dhisayo kii lahaa weeyaan oo siday ku dhacday baan ku yihi dee ninkii guriga lahaa hadana wuxuu yihi waqtigii aanu ahayn iskuulka ayaa form twogaygii ayaa ilaa wankaygii isku galaas baan ahayn buu yihi ula ilaa form two kadib wuxuu ahaa buu yihi dadkii ugu ugu doqonsanaadee galaaska ayuu ahaa buu yihi anaga ninkii ugu raganimaysnaa baan ahaayo ninkii ugu fiicnaa baan ahaayo isaga waqtigaa saaciday buu yihi anigana waqtigaa igu xumaado de magaalada ay cuntay kadib waxaan markaa aan waqtigiisii uu dee dib u riday ayaan arkay inaanu weli haddana qoomamaaanu ka lahayn oo weli isla saxsan yahay kadib maansadan qor waqti saasay kusoo baxday isla maalintaasay kugu soo dhacday waxaan rajaynayaa dad badan oo sida ninkaasa iyo weliba in waqtigoogii dayaco haddana weli calacalayo le waqtigaygii mii gaadhin inay maasadani wax u tari doonto nala wadaag maasadii waqti maasada waqti waxay odhanaysaa niyow bii waa cabdow dadkani waa kala baraad in baa noloshooda ba-an in baanba ilaahdooda tabin in baa bidixdiisa maran baahida noloshiisa iyo dareemin busaarado diftiiyo basanbaaska nolol markuudha ka bogsadayso odhan ha yeeshee ugu badnaan waqtiga bilihiisa dhowr bushaariya sii wacnaan ayaamaha baratamaa inaad noloshaa kabtaa yaanay kugu noqon bir adag waqtiga aada beegsatiyo baraa shalay noqonasoo bishaa lagu odhan hadhow niyow beri bay ahayd waqtigan kuu baahsanee naftaadan boqoree ku yidhi sidii baaskiiyo kaluun u noolow bili xadidan intuu farta kugu birbidho ayuu kugu odhan barow shalaan kugu horay barkay badhaadhaha dunida jira waqtigu inta uu ku bilay intuu basra yuuna nabay ogow nina beerka iyo walaal kama aha bogo siduu hadba uga bogtu xaqiisa u baalmarshaa ninkii caqli beegsadaa naftiisa badbaadiyo ninkii samir beertayba bilaahi runtii garto barkiisa ninkii helaa fursaday u bannaantaho waxaa loogu baal ordaa barbaartaadiiyo hadhow bogaadsha inaad tidhaa buudiyo maansadaydu waa ka dhowr bixisada nafta ha noqon bii waayo geed bilaa caqli aan lahayn damiir uu ku beegsan karo
halkay ka baxeen filkii ha noqon bi iwaayo geed bilaa caqli aan lahayn han uu kaga beedhi karo halkay ku ba'een qeyrkii naftaadana baahideed buglaynta ka reebo oo intaad badqabtay dunida weliba tahay ruux ku bilan xusuus iyo buu ku reeb xusuus iyo buu ku reeb adduunyada waa tahay in waqti iyo weliba marxaladihii kala duwanaa inta aan kaga nimaadno cabdirasaaq waxaa tahay abwaan da'yar weliba hal abuura intaan barnaamijkan hal abuurka qabanayana abwaanka ugu da'da yaraa in wareystay baa tahay cabdirasaaq ma isleedahay heese samee oo hala qaado in heesahaaga sida abwaanada kale waaweynba loo qaado mise ma samaysay oo weli ma isku dayday xagga heesaha inaad samayso xamdey wax heesoo aan sameeyey ma jirto igumana jirto inaan hees sameeyo keliya waxaan sidhi bal hibada uu ilaahay ku siiyey ee uu dadka kale kaaga fadilay inaan kulamo simin bini aadamka kaloo hibadan hal abuurnimada kulama sinna dadka kale in gaarun buu ilaahay siiyaa moogtay marka waxaan sidhi bal ha ku caasiine iska daayo heesayo wax noocaas ha samaynin jacaylka saad ku tihiin jacaylka maka gabaydo weli maanse dhambaala halkan ii taala dhambaalkuna wixii la isku dir jiray kale jacayl baa ku hoos jiray marka laga yimaado dhambaal iyo sheekadeeda adigu jacaylka saad isku tihiin horta waan isku wanaagsanay ninkaa jacaylka la idhaahdo iskuma xumin oo aada baan iskugu wacannay inta badanna maansooyinkaygu isagay ku yar ka yara hadlaan moogtay markaa saasaan iskunay dhambaal kolle waa dhambaal la isku diray aanba shimbir ha loo dhiibo aanba qof ha loo dhiibo waa wax la isku dirayo waana maxaa la dhahdaa maaso jacayla dhambaal ma aday kugu socotaa mise asxaabtaada maya wallahi dhambaal anay ku socotaa oo inta badan waxaynu halay isu leenay moogtay marka lagu soo qaraaco imika haddii lagu soo qaraaco xamd ahe warkaaga baa la odhanay moogtay taasi halay isu leenay kadib markaa qofkii aan u tiriyey maasadan dhambaal ayaa waqti waqtiyada ka mid aan qaraacay moogtay kadib markaa waxaa dee markii salaantii kadib baa laygu yihi cabsaaqhe warkaaga dee kadib maasadan baa curatay oo dhambaal weeya warkayga noqotay halkii warkii uu dhambaalba ka noqotay kadib markaa saasay kusoo baxday maasada dhambaal ay dhambaal banala wadaag ha dhowan ka bixin doonaa faaladeedii sax maasada dhambaal waxay odhanaysaa dhambaal weeyaan warkaygu dhoolay waxaan ahay adduunka dhalinta ruux adii qudhaada dhab iyo kuu jecel hagaagi hadmaad dhinacayga joogsan hadmaad dheeliga naftayda dhaqaaq socodkayga toosin adaa muuq iyo dhalaal leh dhabtii qurux iyo wanaag leh sidii dhebigiina joog leh dhimbinle sideed iftiin leh wanaag iyo dhalan dulqaad leh dhaqaaq iyo socod hubqaad leh damiir iyo dhowrsanaan leh dhambaal iyo hadal samaan leh qiimaha dheeman iyo midluul leh dhegtiyo samacana adeec leh adaa dhilanee wacnaan leh adaa dhigan oo hufnaan leh xaqdhowrna adaa dhankay leh haleel iyo dhagan nuglaan leh dhabeelna sideed xishood leh intii gabadhnimo dhankeed leh dhiig iyo diiranaan adaa leh dhambaal dhawaaq iyo hadal macaan leh jacayl dheel noqon adaa leh dareen dhab ku sheeg adaa leh ka dhiidhi xumaan adaa leh runtoo lagu dhinto adaa leh dhinaca qalbigay adaa leh sidii dharabkiina muuqleh ruuxii ku dhalaa ammaan leh dhabtaad fuushaa xusuus leh hoygaad dhisataa udgoon leh halkaad u dhexdaa nasiib leh dhallaankaaga akhlaaq leh waxaad dhaqataa xalaal leh ciddaad dhibsataa xumaan leh waxaad diiddaa dhaliil leh dhaayaha ku arkaa jacayl leh dhegaha ku maqlaa da'weyn leh tixdaan dhigay baa qoraal leh waxaan ahay ruux dhankaaga markuu dhugtayuu naftaada dhalaalkiiyo eegay muuqa si dhabaadii kuugu heesay dhacaankiiyo waaxyahayga intaad dhuuxiyo laftayda dhammaan qaybaha jidhkayga dhigayga intaad ma raacday ayuu dhalan dhoolka caashaq weliba igu yidhi dhabtaada dhigoo ka jecloon naftaada dhibtaadiiyo hadimadaadu aniga dhaawacayga weeye waxaa tahay dhinac jidhkayga waaxdaydiiyo ani dhankayga dhaqaaq iyo socodka beerka adaa keligaa dhex aalla dhigirta bidixee naftayda horta aniga kula maxaa ladhahdaa dhegeystaweynan taleefonkii ku hadlayaan ismooday daawadayaasha in badanna dhambaal way la wada dhacday maxaa la idhaahdaa warka keen baa dhambaal noqday iyo ereyada mugti iyo miisaanka leh cabdirasaaq waan kaaga mahadcelinaynaa caweyskan quruxda badan eed caawa nala qaadatay anigii daawadayaashuba weli fari kama qodna baan odhan jiray faanoole maansooyinkii cabdirasaaq weli way istaba yaalaan isagoo weliba xagga jacaylka ay u badan yihiin cabdirasaaq xilo iyaduna waa maaso halkan inoo taala caawa hadal kari mayno abwaan da'yar baa inala fadhiya oo ilaahay haybad u siiyey maasooyinka quruxda badan la inala wadaagayo xilo
حمدي ما صدق حلو واحد كسب سنتها هي دنيرتها ولي بدو مركا هي كسب سنتها وحن كير تسالي دو مركي هري دنيرتي هري دو مركا هاي كسوة مالي هان دقن كودو سيدي هايين سيدي وحو قدن شرين هاوشا سيدي وقرسن شرين كده مركا وحن ايجي يعني فرق من اول حيو مركا مرد ليلين كمان دنبه او واحد ليلين كمشيغين كليا وحن أدري وح إنير أو وأنا وحن وح وقش هيك هو هرا سايق قد إذن وح يكون سعتها حاجة دمرك بل نقول هاي نقول سود وادن محل هذا داود ياش حاجة وبدن محل هذا دمرك إن واحد دليل إن هاي نقول سود دريان هالكلي نقول سو شيدنا نورن عبد الساقع وما نقول سو فرست ماشة إن كل والدك دمرك كل ويكون دلين كل والله دلت سيو محل هذا واحد دليل كتير ميسو لكن واحد وشيء جسو وين قاتن سماها نلو ذاك حلو حلو حيران سا حرمضان نلاش هبون وحي حسيه دو تهي حالا دو وقت جاك إيو حلي جاد كي جتر تبع إن الحمد دود مركا بريدة أدحو جسي حساب النفط هذا دور حنتيك إلى علي بين حدي أرمها بلشده حق دور أو والد كنا حرمية أسماء دنكها وحي حقوليهين حيد إن شركا قعد حيس إن دلال أدون حير إن تنت هذا إيو دمان حريبها إيشا حوري وناك إيو حشوات كي إن النمي حنب أوه جين نفتا حرادة شيطان فرديو دمان حيساها أدون وحي أن حلال كتيرين هتاتك حوري سيدود كحيرت النفتا دين وحاد مغان حور العين حنوية الروح قبت حكيدين شلاي قبردي حسنيد حق بي أولا هيد أمان حل كيدو انتي دلمو حق يدو كمو فقين دمان حيساها أدون هبين بحقو كتيرو ومي حولاني وقتيقا دمير حلال لغو قرتوه حساب تما قور والبو دمان حرمت يقف نمو حقي سيكو ذي لهيد حسكي ذي يمان كقبي دمير حنف آن لهين أي حلكو قيادة سو حنبار هوشي سيدنا حلال انت أي كنقون إني حنبتي ردا حاشيكا أهيد مرنوا مركات حقو يالته حريسي آد هنتيدو سيدي حي سو دقو حرية دي وردوكو انتي حرق دير دبتيو حورتون ككود داشي حربيكا چيلالكو هاي انتي حدهي فورتين حقو نيو اللي باكي چيري كو حاسلي باي اهيد اما باقرف حوريو لابانتي كو حركاكتو عانه قيل لو حوشا اي حيسها اهيد ان وات هاي كلي دقيهي سو وده تاقني محالة رادة ما سوين قروح بضانا سو وده دقي سني عبد الرساق عبد الرحمن محمد ان ايا مرتين وبوها عاو برنامشك هالابور كهير قلي كنتي ايه قبا قبادي ايو كسي سقيا كل وقت وين لقاتي وقت لبعضنا وين لقاتن دونا إن شاء الله إن عبد الرساق قنت إيه قبل قبدي برنامج كهل أبور كهير قلاي أين كوسي سقينا إنتي نينو حشو يما صدا تعايل كا أينو نكوسو قبل قبين برنامج كا إن أصحاب تادي فهم الكاجي إهل الكاجي يد هلك كسلام سا إن وحن سلام يا هرت وقهرين هوي عبو إن وحن كويسين يا أصحاب تيدا يفهم الكاجي إنتي كلا garahan school kiga gandi secondary school iyo ardaydiisa waxaan kulan laa salaamayn in aan saaxiib rumana hoolaalna aanahay abdi xakeen xasan abdi iyo rag fara badan oo aanan deeso koobi karin oo runtii ii wada siman ayaan si aad u salaamaya iyaguna way ka qaadeen baan filaya anaguna waan kula salaanay loowin macalinkayga macalin ridwaan oo ku magac dheer ridwaan xamari waa tahay anaguna kula salaanay Cabdi Rasaaq asxaabtaada iyo faamilkaagaba xujo waa maasta jacayla sadii sheegtay oon faalo lahayn oo iyadu isfasilaysa bal xujana aan kula dhageysano maasada xujo waxay odhanaysaa xilka saaran aadmigu marna kama xoroobo xayndaab qarsoon buu waayuhu ku xeeraa aniguna xantaadii kama tegin xaggayga weli waan u xidhanahay caashaqii xujaysnaa xilligaad ugeyd buu kalgacayl xiskaygii dadka kii u xeel dheer xaajidaad ku sugan tahay weli xaal wareystaa xubigaadi gelisaa laabtayda xaadho xayskii kalgacalka xareediga ka shaydo xoorkiisa dhamilayd xaraf buuga lagu dhigay xaashida ma goosto adoon xaasidnimo falin xumaliye iskama tiro dadka kii xaq ugu lena haddii aanad xiisayn xiiqiya dhibaatada weligii xal uma helo xubigaadi weligii xal uma helo haddii aanad xaajida kalgacaylka xiisaha ka xumayn dhankaagii inta aan xaqaagiyo xilahaaga aan ahay gabar kale ma xiiseen xorintaan u noolahay xurmadaha ma tuureen xiisahaagu laabtiyo xididada dareenkiyo xawlayaasha dhiigiyo kama been xaqaagii
xiskaygan ku siiyo weligay xaggaagan xiisayn lahaayo xilligan isbaranaan xusilaa jacaylko maalintaan isxulanaan sanad guuro xoog badan xafladeeda dhigilaa dhibka jira xaggayga xogta caasha keento xigashada kalgacalka xadanteeya laabto iyadii xusuustu xidhiirshaa dareenkuya adigiyo xiskaagii inaad xiisi doontana xaashee ma garan karo wase xaal adduunyee haddaad xushagayaanka anna aada xaggaygiyo dib u eegin xaalkay samir baan xigsanayaa aadna kaadu xalan tahay ilaahay ha kugu xidho caashaqii xujaysnaa weli waanu xidhanahay iyo maasadii in xujo inta aan kaga nimaadno cabdirasaaq waan kaaga mahadcelinaynaa annaga iyo dhammaanba hada star t v ba kulankan iyo caweyska quruxda badaleed caawa nala qaadatay shukran baan ku leenahay barnaamijkii hal abuurka hirgalay iyo weliba cabdirasaaq cabdiraxmaan muxamed oo caawa marti iigu ahaa intaan kulmi doono kulan ka lamida waxaan idinkaga tegaynaa markasta wuu idin furan yahay barnaamijka hal abuurka hirgalay haddaatay hal abuur xagga sugaanta iyo haddaatay hal abuur kaleba waxaan idin leenahay kamera dhali hal abuurka hirgalay oo mar un soo fadhiso maxaadhaa shaashada star t v sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu